بسم الله الرحمن الرحيم. ومسألة مهمة وهي أن سيقوني الله سارنها ولا حوك سدا gudniinka dumarku wuxuu noqday suuq iyo mashruuc laga shaqeysto oo rag iyo dumar fara badan baa xoolo ku soo qaata qaar baaba ka tahajirayba xoolo badan ku helay waxaan jeclahay bil ikhtisaar inaan ilaahdo gudniinka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo وسنة الأنبياء رسول الله صلى دري طريق وديوه النبي مركو تلمامي صلى الله عليه وسلم سنن الفطرة وحيالها أصول قيمها بدن إلا سوك لقاري وحاكم إذا قدنينك لما كلا قادين رقي دمر وحاكم إذا حديثك في صحيح مسلم غيرك كيمت إذا التقى الختانان فقد وجب الغسل لوضع حبنود إلا قدي مركي استابتان وإسقاران قبيس كوا واجبي بالنبي صلى الله عليه وسلم ظاهر كحديثك وحوي إن لوضع حبنود بقديهين مالين دويد gabadh baa la ii sheegay idaacadan Star FM ka hadlaysay waan raadiyay magaceedii markii dambe oo ka hadlaysay gudniinka dumarka oo leh xataa gudniinka sunniga ah waa xaraan axaadiistii nabigana ku tumatay si aan caadi ahayn طبعا waxba u yara baxsanaa oo waxbay yara fahmaysay laakiin waxbay lugta ku walaaqday qolyihii idaacadda waxaan ku yiri sawdkeedii ma ii heli kartaanoo way ka cudur daarteen waxyaalaha ay ku ciyaartay waxaa ka mid ah xadiiskan hadda idha iltaqa alkhitaanani faqad wajaba alghusl waxay tiri baabu taqliib baa la yidhaahdaayo cumarayn iyo qamarayn iyo halkaasay martay waa war khaldan waay waa war daahirka xadiiska garab marsan waay wax ta'wiilka keenayana ma jiro wax qasbahaya ma jiro xadiis marka la isu geeyo iyaduna xoogaysanaysa jirto tilmaamaysa dumarka xataa qaabkii loo gudi jiray tilmaamaysa xataa dumarkii gudi jiray heble iyo heblaa gudi jiray qaabkay u gudi jireen sheegaysa waxaasoo dhan wax si fudud looga tilaabsan karo maaha intaanan gaadhin gudniinka sunniga muxuu yahay waxaan doonayaa inaan caddeeyo saddex ra'yi bay culimmadu qabaan gudniinka dumarka saddex ra'yi bay ka qabaan qola waxay leeyihin waa waajib sida rag oo kale ah qolana waxay leeyihin waa mustaxab iyo sunna ee waajib maaha qolana waxay leeyihiin waa iska bannaanyaho waa la iska dayn karaa hal nin oo culimadii islaamka ka mida oo qaba waa xaaraan ruuxii soo helo kutubta fiqiga ka soo hela 1 milyan baa miiska iga saaran waa taxadda ma jiro ruuxa le marka waa xaaraan soo istaaga wuxuu jabiyay ama jiiray ijmaaci ummadda iyo culimadu jiiray ijmaacu muxuu yahay waa iska bannaanyahay hal iska daayo waa bannaanta waa raay waa sunna ee hal gudo waana la iska dayn karaa waa raay waa waajibayaan laga tagin waa raay laakiin waa xaraan waa war gaalo way war muslima waa war gaalo warka ruuxa leh wuxuu u baahan yahay yuusan meelahan ku wareegaysanine inuu saleeyo muslimiinta yaa culimada kamida uga horeeyay waa xaraan ma jiro bal ijmaaca culimadu wuxuu ku guntumay sida ibn Hazm iyo qeyrkii soo goorinayaan mas'aladu inay inta u dhaxayso laakiin ayna ka baxsanayn waxaan ka jeclaan lahaa marka walaalaha ka hadlaya masalada gudniinka inay sharciga ilaaliyaan
aynan gaala intay u adeegayaanna ayna shariicadooda ku tumanin ilaahayna ayna dambi ka gelin waxayna aqoon u lahayna ayna dardarin mas'alada inta haddaan kaga gudbo gudniinka haddii la iska daayo oon la gudinna wax dhiba ma laha calaa ra'yi bacdi ahli ilcilm waana sida hadda ay ku dhaqmaan muxuu ahaayey caalamulislaam in badanoo ka mid ah ku dhaqanta oo waddamada khaliijka sacuudiga iyo khaliijka gabdhaha lama gudo waa la iska daaya wax ishkaaloo weyn male khaasatan haddii ay waddamada qaarkood ka dhalanayso hooyada iyo aabbaha iyo waalidku inay khatar galaan khatar ha isgelinina waddamada qaarkood waa jariimo waaye inaad gabadha guddo adiga halis ku gelin kara gurigaagana halis gelin kara marka shay sidaasoo kaleeta khatar looma galo xaaladaha noocaas oo kale ah sida ila rajaxan oo ila fiicani waxay tahay in la gudo ibnulqayim calayhi raxmatullah markuu ka hadlayay xikmadda ku jirta gudniinka dumarka wuxuu tilmaamay dumarka sideedaba shahwadoodu way xoog badan tahay buuri intan yartee la jarayana wax ku filanna waa u reebaysaa intii siyaadada ahayd oo xumaanta ku ridi lahaydna way ka goynaysaa haddiise saa loo daayo khatar bay ku jiraan buu leeyahy halis baa jirtuu leeyahy sidaas daraaddeed xikmad sharciga kolley ku jirta ama nadaafad ha noqoto ama taa ibnulqayim tilmaamaya ha noqoto wax dhib oy leedahayna ma jiro gudniinku markuu sunniya gudniinka sunniga waxaa laga wadaa waa gudniinka haddii la yidhahdo gabadha ha la gudo shareecada waafaqsan waay oo xubinkeeda wax aad u yar mooye aan la taabanayn wax aad u yar oo xadiiska xasanka nabiga ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam ursi laakiin ha jarin baa lagu yidhi ursi taabsi bas ayaa lagu yidhi marka wax weyn iyo dhib weyn ma geysanayo dhaawacna ma geysanayo gabdhaha marka sidaa loo gudana xataa maba dareemayaan inay seexato oo dhibaatooto oo rafaado oo muddo dhaawac ku yaallo oo maba gelaysaba wax weynba maba ahaba ka noocaasoo kale ah marka waa midka shareecadu sheegtay dhibna ma laha laakiin midkan ay fircooniga aynu nidhaahno kaas isaga waa jariimo waay kaa waa dembi weyn oon sahlanayn oo khatar ah oo ilaahay agtiisana aan ku fududayn sharcigana aan ku fududayn wixii horay u dhacay waa dhaceen laakiin wixii ka dambeeya haddii sharcigii la fahmay arrintaa iyadaa waa inay istaagto la dabar gooyo waay maxaa yeelay intii hore lagu sameeyey baa ku rafaadsan oo caafimaad xumada iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo dhibka uu leeyahay muxuu ahaay waa masale iska cad waay taa marka dagaalka lagula jiro iyo la dagaalankiisa qayb baan ka nahay shareecada ugu horraysa wax la dagaalamaya laakiin tan kale loogu hoos dhuumanayo ee la gaadhsiinayo heer waa xaaraan la gaadhsiinayo taa waxaan leenahay cagta dhiga yani waxaa la yidhahdaa man takallama fii hayri fannihi ataa bilcajaa'ib yani wuxuusan garanaynin ninka galaayay cajaa'ib buu la yimaadaa dumar aan shareecada waxba ka aqoonin oo gaaladu waxoogaa fan ah u soo dhiibtay baa waxay leeyihiin shareecadan ka hadlayna mid sidoo kaleeto waxoogaa soo qaatay baa wuxuu leeyahay shareecadan ka hadlaya ee waxay gudniinka ka qabto war baro marka horeeto bal horta baadh oo masalada iska hubi oo muxuu ahay hamarsanine masaladaasi marka khatarteeda leh dhankaa marka laga fiiriyo waa markay masaladu gaadho waa xaaraan ma khalis waa maxaa yeelay wax qaba ma jiro culimada islaamka ka mida nusuustana way ka hor imaanaysaa iyo ahlulcilmiga madhabkay mareen laakiin intaa wixii ka soo hadhay waalidku wuxuu khiyaarku doonuu qaadan karaa waalidku hadduu iska daayana dhib uma arko hadduu gudana oo gudniinka sunniga gudana dhib uma arko wallahu aclam